odayaaldhaqameed dhawaan ka baxay magaalada muqdisho islamarkaana arrimo nabadeed u tagay magaalada laascaanood ayaa markii ugu horeysay waxaay ka hadleen dadaalkooda ku aadan nabada gobolka sool iyo joojinta dagaalka ka socda halkaasi odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dubabka dhaqanka ee isku xilsaaray nabadeynta sool aysan ku log lahayn arimo siyaasadeed in injecleysitoona waxay sheegeen inayla kulmeen garaadada gobolada sool sanaag iyo cayn isla markaana ay tageen magaalada laascaanood gaar ahaan goobihii ay ka dhaceen dagaaladii uga cuslaa afyeenka dhaqanka odayaasha isku xilqaamay nabada laascaanood ayaa beeniyey in wararka baraha bulshada lagu baahiya ka oo ku aadan in ay hal dhinac la safteen aniga waxaan kamid ahay odayaasha koonfurta ka yimid marka waxaanrabaa magacyada kuley ninkii ivil society ku hadlayaayaasheegay odayaasha magacyadooda marka wxaan rabaa inaan laakiin idiin sheego odayaasha aan ku soconno جودي وحنك كوانا يسجال غفا جودي كانوا حيك كلا إن جل مدب هير شبالة بنادر إيو كونفور قلبت أنت أصلاً كوا ولا شيء أنا إيو أخيراً أنا جا إن مدو شن عشاء أنا حاسس جوني إن مقدسه أنا ولا هاليني إلى أنا وافجي إن جودي كنا سجال كوا في

in aan xog waraysi u imaanno aragno meeshu dhibka ka dhacay xaaladdeeda aan qiimayno kadibna aan baxno dhan ka kale aan tagno anagoo odayaal soomaaliyeedah hal waxna waan ka saarnay meesha wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin siyaasi aan la fadhiisan siyaasi aan kala hadlin ishugu siyaasadda dhan aan iska dhignay keliya waxaan danaynaynaa hadduu ilaa idhaahdo inuu ilaahayna waafajiyo ramadaanka fadligiisana ilaahay laga aqbalo xaalada magaalada laascaanood ayaa ah mid deggan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inkastoo laga cabsi qabo in mar kale halkaa uu ka qaraxo dagaal dhiig ku daata maadaama ciidanka somaalilan i kuwa dadka deegaanka isku horfadhiyaan dulaadka xarunta gobolka sool dagaalka u dhexeeya ciidanka somalilan iyo dadka deegaanka ayaa bilowday bishii lasoo dhaafay kadib markii hogaanka dhaqanka gobolada sool sanaag iyo cayn ay ku dhawaaqeen in ay wax la qaybsanayaan soomaalida inteeda kale taa oo micnaheedu yahay in aysan doonin ku hoos noolaanshaha maamulka somalilan go-aanka hogaanka dhaqanka kadib waxaa xigay dagaal iyo duqeymo loo joogtayay magaalada laas caanooda waxaana duqeymaha intooda badan lagu beegsaday guryaha xaruumo caafimaada dhinaca kale qaramada midoobey mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa soo saaray baaqi kala duwan oo ku aadan in la joojiyo dagaalka halkaa ka socda islamarkaana wada hadal lagu dhameeyo xiisada ka aloosan magaalada laas caanooda sidoo kale baa ka la mida waxaa soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoona ka dalbaday dhinacyada isku haya xarunta gobolka sool inay u turaan shacabka isla markaana ay u ogolaadaan hay-adaha samafalka in ay gurmad u fidiyaan shacabka naftooda kala cararay halkaasi khasaaraha dhimasho ee dagaalka ayaa dhakhaatiirta ku sugan magaalada laascaanood waxay ku sheegeen laba boqol iyo soddon qof halka dhaawacyaduna ay ku tilmaameen in ay kor u dhaafayaan kun qof kuwaasi oo qaarkood la geeya isbitaalla ku yaala magaalada garube halka kuwo kale loosoo daabulay magaalada muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaada si kastaba dagaalka laascaanood waxaa ku barakacay laba boqol oo kun oo qofa kuwaasi oo boqol kun ka mid a ka tallaabay xadka dalka ethoobia islamarkaana halkaa ku wajahaya xaalad nolooleed tii ugu darneyd sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ay-adda u n c r oo arrimaha qaxootiga u qaabilsan aqaraa madoobay